شركة World Scholarship Club Global Aron 2018 ee lagu qabtay magaalada Barcelona waxa ka soo qayb galay 2500 aqoonyahan oo ka kala socda 17 dal oo kala duwan. Nawal Abdullah Farax Sir waa gabar 17 jir Soomaali ah kana mid ah dhalinyarada Soomaali Mareykanka ayaa markeedii ugu horeysay ka qayb gashay tartanka koobka adduunka ee lagu qabtay Spain caasimadiisa Barcelona. Nawal ayaa calanka Soomaaliya geysay munaasabada heer caalami ah kadib markii ay ku guuleysatay tartanka dugsiyada wadamada caalamka, waxayna wakiil ahaan u mataleysay Soomaaliya iyadoo ku qaadatay calanka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray munaasabada waxayna diiday maadaama ay Soomaali Mareykan tahay inay tartanka ku badasho dalka Mareykanka. Kadib markii ay ka mid noqotay ardayda ugu dhibcaha sare ee Akadeemiyada Yala ee ay ka dhiganaysay Abu Dhabi, waxay ka mid noqotay ardaydii kaalimaha hore ka galay. Nawal ayaa kasbatay xilligii guddoonsiinta abaalmarinta soo dhaweyn heer sare ah, waxayna si lama filaana gacnaha sare ugu qaaday calanka buluugga ee dalka Soomaaliya. Representing the country that will host the fourth of four global rounds this year, from South Africa, Stupia Nkosi. Joining us here from Sri Lanka, makes noise for Visveshwa Senthil Kumbaran. Marching. Can you begin in this moment by honoring them with the applause that they have earned as a global community? Even in a world as connected as ours has become, moments like this are too rare. Moments when so many of us can join together from so many places with so many backgrounds. For scholars, you are wearing these flags if you join us and lead us in a tradition at the World Scholars Club. If you would raise your flags in the air and wave them side to side. If you would raise your flags in the air and wave them side to side. Nawal ayaa si gaar ah u heshay oo lagu abaalmariyay ilaa 6 biladood 3 dahab iyo 3 silver ah. Kooxdeeda ayaa ku guuleysatay kaalin 8-aad ee wadamada Bariga Dhexe iyo kaalin 29-aad iyagoo oo noqday kooxdii ugu fiicnayd, waxaana tartanka ka qayb galay ilaa 700 oo kooxood. Dhammaan ardayda kaalimaha koowaad gasha ayaa loo ballan qaaday inay mar kale lagu marti qaadi doono tartanka jaamacadda Yale ee waddanka Mareykanka. Nawal Abdullah Farax Asir oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurrada caruurta ayaa degan dalka Imaaraadka, wuxuuna xusay in gabadhiisa ku dadaashay inay wax barato isla markaana ay hore u qaaday tallaabo aad muhiim u ah oo ku dayasha mudan. Dhanka kale, Nawal hooyada Nasra Weheliye Maalin waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay magaca ay Soomaaliya u soo hoysay iyo halka ay geysay calanka dalka. Nawal Asir, inkasta ay tahay muwaadin Soomaali Mareykan ah, waxay qaadatay in tartanka ay ku matasho dalkeeda Soomaaliya, sidaa darteed waxay shaki la'aan u qaaday qoyskeeda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed guul ay ku faani karaan. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, magaalada Muqdisho.